دراسات الله ينوها ينوي اسمه وقين ينوي نسقط عنا مثلا المجتمع الصومالي قام مركز كور رمي وطن كم إذا وطن نظر غير البيت يا ما عبال لور رادين يا ما لبارة يا ما وحكا وحيد هذان حق الشقة مركز لقاه قبيل هذا وبالشو أنها الكراهين وحيكون عليا وإليه ما هددوا الديارين الشقيان waxa lagu aqbalay lagu keenay waxa kamid ah in admaan baa war noqoto shaqooyinka fudud ee dadku u baahan dadka wadanka la shaqooyinka sare haysanaya laakiin shaqooyinkii kale hoose inaad adigu u qabato wadna mujtamacu wax ka faa'iido laakiin uma diyaaraha ninka Soomaaliga ahi waa mujtamac bay yiraahdaan aan shaqo aqoon xirfad ma leh waa mujtamac bay yiraahdaan luqada aan hore u fahmi karin waa mujtamac bay ku tilmaamaan xataa hay'adiisu bay yiraahdaan suuqa shaqada kama socoto يعني ماركتينج كخير قلبك قفوا يقالنا جرا كو يرو قد حيرة وطاي حيران وفايل يرسو حيران ومركو شقد دونيو لكن إنك سومالي مركو ما داي سوى قد كيسي وطا وداني سومالي هذا هو يسسوي تاقو حبرت ما يشي جوكتا عنو سلامينين هاي لغا يابينو كوي داي لكي رو قعان قادين محا يعني وحي لين سوق ماركت سوق شقضة كما هبا يدهدان قف تنافس بك قلي كرا هي أدي سانو أهين بيلي وهي مظاهرته يقول وحي وحقوقي ما يستعمل كمت مثلا حاجة تعليم وحي واقعيا مجتمع مركزي هوران تعليم هورا ودني ودنادو يمي بيلي دكا واوين الصومالية دي يمي بيلي بقول كيبا تضباطا أفكا ودن كما يبران بقول كيبا تضباطا بيلي أفكا ودن كما يبران عرورتو دو بيلي بقول كيبا سيديتا معلن قاربا وباهي إني دودو معلن كالاكو كبتوايو وحكا مي دراسات كي وحي استوى السعودية وحي أردن وحيد هذا قبل ويكسي أقول لي ذاته وافق يا واحد ما ببرطه والله يا سكول كانت ورقة قرطين هشوا لكن مركو سكول كوقت يسيبن الدراسات كان أحد الإخوة بايقو كلمي مركو اعتماده وقت قاعدين يقول لاره أي ترى سنة كلمة قال كريه سنة كتما يقدقا ورقة كلا الله صدر مركو ورقة دم الله صدر نقطة وقت قاعد يملو شيء وهل ما جرى waxay iyagu ku waramayaan yani kuma fiicna bay leeyihiin baabkan dhaqankooda ijtimaaciga bay yidhaahdeen waa dad fawdawiyiina qaanuunka ma ixtiraamaan ballanka way ka habsaamaan wasaa'iqda ama waraaqaha la haysto way ku cayaaraan waa musawar halkuu iska dhiibaya waxbuu samaynayaa matalan waxay yidhahdaan false separation كبنبنتا يقانين بلالي ما هدد غبية سوماليdu waxa haysataa waxaan dadkan inay gabiyiin aan waxba fahmin laakiin nimanka gaalada waxaan naqaanaa go'aamada ma qaataan ilaa daraasadooda dhamaystiraan oo isqanciyaan mooyaane sadaradeed waxay yiraahdaan separation qaldan bay galaan natiijaday gaadhaan muxuu noqdaa مثلا natiijada soo saareen waxa kamid ah arkayaan mujtamaca Soomaaliga bay yiraahdeen waa mujtamac mughliqa oo radical waa mujtamac xidhan الراديكال كم حيوجد شيء ده ودينية ومجتمع على فهم كريم ما حيكون صبابية وحيكون صبابية كو ومجتمع حجاب كحدا ما يلاده وفي حجاب كحدا لدرجة كان حجاب كحدا لو حيوان يستنى نلاش بقى يقول هاي حجاب بحرين مثلا حجاب كمرة كورما يعني نقول قضايات وحنا دوجين بالبوت ترينيا وهذا هو ناقاقي لكن يقول سيا وركيا مثلا واحد بوليسك inta laga qaato sharci sawir leh oo xijaaban Soomaalidu waa boqolkiiba 58 yani marka booliska la tago ee la baaro faylkiisa ee la baaro wasaa'iqda dumarka xijaaban muslim kale degan waa boqolkiiba 15 way marka laga sawirka keenaydo sawirkiisa iska qaawiye keentaa laakiin dadka sawir keensaday aan wada xijaab leh macnaheedu waxa weeyaan waa Soomaali 85% way dhayn kuwaas waa kuwa kan مثلا واحد هذا اسكول اسلامي ما لها لغا فرع شنو سيدات قف بعد كتاب هذا كوبي سيدات با صوماليه ويدا ومجتمع مكان ما له صعده شنو سيدات قف هذا كوبي سيدات الصوماليه هي ومجتمع الراديكال كو كموقدا iyaga nadaradooda waxay taagan yihiin iskuulada bay dhaadeen hadii qadaayaadka ardadu ay ka doodeen diimaha iyo siyaasadda iyo waxa ku saabsan la soo bandhigo ama laga hadlo مثلا
violence ka yimaada had iyo goor haddii diin wax laga sheego maalan islaamka haddii wax laga sheego dadka ugu badan ee ka xanaaqa markiiba kalaaska rabshaa bay idhaahdaan ixsaa'iyaadku waa soomaali marka tadayunka laga hadla walidaalika baa wasaaradaha qaarkood waxay soo saareen kalaaska afafka lagu dhigtee soomaalidu ku jirto inaan lagaga hadli karin oo macallinku aanu ka hadal qadaayaadka diinta iyo ku saabsiisan waxyaabahaasi waxay idhahdaan maalan umamka kale bay idhahdaan markay ummadu yimaadaan inta badan waa la liqaa soomaalida se waxaanu aragnay bay idhahdeen nooc min mintidnimo qaar aan xijaabnayno halkan xijaabka ku qaatay bay idhahdaan tusaale ay markay bixinayaan gabadh markii ay timi aan xijaaba sidan laakiin halkan un ilaahay wax ku fahamsiiyo xaggan xijaab ku qaadatay waxay leeyihiin waa cagsigaa markaa u socdaan iyagu xagga dadku u socdaba xagga soo horjeedda bay u socdaan ashyaadaasoo dhammi maxay tilmaamayaan waxa ay qaateen istintaajaadkooda markay isu geeyeen mujtamaca soomaaligii inuu yahay alwariithu sharci lilusuuliya dadkan usuuliyada la yidhahda raadikalka dadka dhaxlaya xaqa u lehee bahashaa daba taaganinayiin iyaga sida daraaddeed baa laga sheegaya mustashriqiintooda mid ka mid intuu khudbad jeediyay inuu kaga warramayay soomaaliga dadka la ydhaha inaanu qof gaala lahayn xataa buu yidhi shuuci ha ahaado liberalism ha waxa ha aaminsanaado meel unbuu haddana bahashaa kaga sii naban yahay buu leeyahy waxay naga qaateen natiijo odhanaysa waa mujtamac mutafariqa haddaad istiraahdo qadaayaadkooda iyo mashaakilkooda kala xidhiidh oo kala hadal ma jirto cid matasha waa iyagu siday u arkayaan 2,000 ururoo yaryar iyo 2,000 wax iyo waxan bay wataan waxay qaateen aragti odhanaysa waa mujtamac isagoo muqliqa ayaa dimugraafigiis kobiciisa badan bay leeyihin haddana marka loo qiimeeyo mujtamacyada kale sida daraaddeed bay matalan ixsaa'iyaadkooda waxay tilmaamaan xaafad ka mid ah ixsaa'iyaad laga qaaday bay idhahdeen 311 carruura muddo sannada ku dhashay xaafaddii 311 carruuree xaafaddaasi ku dhashay muddo sannad gudihii 154 Soomaalaa dhashay bay idhaahdeen 157 ummadda kale oo dhan baa dhashay muxuu ku tusinayaa markaa saambulkaa yari haddii meel yar xaafad yar bulshada deggan ee 311 qof ku dhalatay 154 uu Soomaali noqdo 157 dadkii kale oo dhan noqday waxay qaateen daraasaadkooda iyo ixsaa'iyaadkooda marka la isku daro aragti qaldan oo muslimka iyo usuuliga laga fahamsanya kow oo lagu daro akhtaadeenna iyo gafafkeenna laba oo lagu daro qaybsanaanteenna iyo kala daadsanaanteenna oo lagu daro xal u raadin la'aanta mushkilaadkeenna oo lagu daro faham la'aanteenna iyo mintadkeenna intaa marka la isku daro mujtamacaas sida ay ula dhaqmayaan ama sida ay u arkayaan muxuu yihi idinkaa ka jawaabi waxaan leenahay waxaad noqonaysaa mujtamac hayru marquub mid aan la rabin ama mid aan la jeclayn aqallu maa yumkin ama mid la neceb yihi haddaba waxaan leenahay aragtida ilaa hadda laynaga qaatayna hadday taa tahay fama alxal waa maxay xalku dadku inta badani waxay kolle maskaxdiinna ka gooxay sidii xalka lama jira ninku waddankiisa ka qabto waa dhab iyagaaba yidhaahda dabaddu way fiicantahay bay dhahaan laakiin gurigaaga ka sii fiican hadday dabaddu fiican tahay oo qofku uusa yidhahda dabadda u dhoofdhoof inuu gurigiisa iyo waddankiisa uga sii fiican qof kastoo bini aadama waxaan leenahay mujtamacii hijroonayey ama guurayey waa gaar mujtamacan soo hadhaya ama meesha jooga maxaynu uga tagnaa maxaa uu u baahan yahay si uu u noolaan karo ninkii guuraya waxaan leenahay guur fabiha wa nicmat laakiin u diyaargarow sidaad u guuri lahayd kow kan hadhayna gaalnimaha uga tegayna siaad wax ugaga tegi lahayd haddaba kan soo hadhay oo aniga ilaa hadda suuradda aan arkaya ay u badan tahay intii ugu badnayd muxuu noqon karaa xuluusha mustaqbalkooda wax ka ilaalin karta dhib bayna haysato Soomaaliyeed xaggaana dhib badan oo kale inagaga furanaya Soomaaliya laakiin waxaa aad u habboon inaynu tanna in badan isha gelinno oo waxaynu ka qaban karnaa inuu ka qabanno xalka koowaad ama muqtaraxa koowaad shayga soo jeedinta koowaad waxa koowaad aan isleeyahay soo jeedi wuxuu yihi waxaynu u baahan nahay tacaawun iyo takaatuf
هي توحيد الصف إسكاش مدنمو هي كلن وايو كلنك هي مدنمو والله يقانا وحتر كيدو انتو لاقي نولش waxa kaloo la yaqaanaa ee sheegaya galbeedku dimuqraadiyadda la ka jirta usul bay leedahay dimuqraadiyaddu ma cadaalad la iska wasaco saa dadka badmoodayaan usul bay leedahay in cid walba loo ogolaado xaqeeda inay dhacsan karto waa loo ogolaado laakiin hadday iyadu baylayso cid uma doodo cidda xaqeeda markaa baylaysa cidda loo tiraado war nimanka xaqooda hala siiyo badani ma jirayso sida daraaddeed waxa la ogolaaday cid waliba inay yeelato organkii xaqiisa u diriri lahaa ee u dagaalami lahaa waa waxyaabana maqashaan ee niqaabaadka la yidhaha organizations ururka dhakhtarada ururka dumarka ururka caynkan ururadani waa maxay urur waliba wuxuu ilaalinayaa masaalixda ummadani ay leedahay ummadda dhakhtar masaalixdeeda ururkooda u ilaalinaya ururkooda baarlamaanku hadduu ku xadgudbo ka celinaya ururkooda dowladda hadday ku xadgudubto ka celinaysa ururkooda waxay xaq leeyihin raadacaynaya ururkani wuxuu u dhisay inaanu dayacmin xaq dhakhtar ku leeyahy sida daraaddeed nin baa u heegana inuu xaqa dhakhtarka ilaaliyo waa urur jira ee ma aha intay ururada kale isu tageen may odhanin war dhakhaatiirta xuquuqdooda la siiyo hadday dhakhaatiirtu iyaguba aanay xaqooda raadsanin cidna lama ilaalinayso sida daraaddeed haddaynu rabno bulshada galbeedka joogtaa inay jiri karto ee soomaaliyeed waa inay noqotaa ragma anfiha ragma ikhtilaafaatiha waa inay noqotaa dad wax ku midoobay wax isugu yimi masaalix wada ilaashanaya dad masaalix wada ilaashanaya oo isku midoobay ninka Soomaaliga ay kelimada midnimo la yiraahdo waqtiga kan marka laga hadlo ninka ka hadla nin riyoon ayuu u yaqaana waxa xaqiiqo jirta taas nin kastoo idinkeeda ka mid ah ama dadka mid ah dad midnimo iyo waxa kala hadasho way rawaasibtii ama wixii uu kala yimi Soomaaliya maskaxdiisa nin walba ka buuxa dadkii iyo reeriisa isugu madheen iyo sida loo kala fogaaday iyo dhibta meesha taal iyo taas baa nin walba maskaxdiisa ka buuxo war dadkani waxna midoobi kari maayo waxna iskuma lehe ha ku xiiqina iska daa in lagu yidhaahdaa meesha laga yaabo laakiin haddii kale wuxuu baad ku dhici dibiga madow waxa la cunay un goortii dibiga cad la cunay taasi waa qadiyo xaqiiqo oo ku haysan doonta waxaan leenahay jiritaan iyo badbaado jaaliyad Soomaaliyeed oo dabad joogta wuxuu ku xidhayay midnimo hadday taa weydo ilaahay baa mustaqbalkoog laakiin anigu inay dumayso oo baaba'ayso ayay iigu muuqataa midnimadu waa shay qiima xadaariya weeyaan waa shay u baahan in qofka bini'aadamka lagu kobciyo lagu barbaariyo lagu bisleeyo aniga tusaalaha maalintii dhawaydin siinayay in elementary schoolka meesha tan mooto iyo urur iyo wax in lagu badbaariyo waa wax u baahan dadku in lagu kobciyo caqliyadaasi waxyaabaha midnimada inuu kalifaya waxa ka mid ah baan leenahay qillatul imkaaniyaat cid innaga inaga mid oo gaar isu taagi kartaa ma jirto ama wadaad ha ahaado ama jabhadaada ama cid kale ha ahaatee halkan sidaad gaar isugu taagtaa way adagta xataa haddaad gaar isu taagto uu ka kale baaba'o ma og tahay in ilmo Soomaaliyeed uu lumaa inuu kaaga dhib badan yahay ilmaha gaalka kale aad la nooshay yani gaalada ka soo jeeda waayo haddaad tidhaawaan un kuwaas waa jabhadii ama wareer hebel ama kuwaas soo carruurtooda maxaa kaa galay de keensada masaajidkan u dhaway keensay waa macaynkaasi ilmihiisaasi mujtamaca Soomaaliyeed wuu kaga dhib badan yahay ilmayaasha kale Frenchiga meesha joogo dhan waayo dadkan buu la wadaagaa diirka iyo afka hal ilmo oo lumay inta Soomaaliyeed uu lumin karo 100 ilmood oo kuwa Frenchiga kaama lumi karayaan waayo kan wuu afkaranaya wuu dhexgeli karaya wuu raaci karaya wuu tusaale u noqon karaya waxaan aqoon buu tusi karaya hormood buu noqonaya sida daraaddeed waa kugu compulsory waa kugu qasab inaad ka fakarto ka khamriga cabaya xun iyo ka saad ilmihiisa u hagaajin lahayd waa kugu qasab jaaliyadda tan sidaad u ilaalin lahayd iyadoo laga yaabo inay aabaha dileen kuwa halka jooga haddana isagoo aabaha dilay inankaagana dee wuu dilaya haddaanad hagaajin xadyeeriye kale waa kugu sandulle sida daraaddeed waxaan leenahay waar midnimada tani marka halka la joogo Yurub la joogo haddii la rabo jaaliyadda tani inay sii noolaato